السلام عليكم اصحاب تقاليق الجنود على ذا كنول واقول بروق لك يا هلا اصحاب تقاليق شنو هذا مكسود جنود على ذا كجوكتان ويلكم تو ذا هاوس تي في دراما تركوز بالله انه بنو فرتون اد بنت على شنو اصحاب تقاليق ما انت برنامج كيني وحنا نو هي رياكشن ما نو هي هستي اصوصتين مرسل موسى عمر يو هبو نورا يا اله العالم هستو ابو يقن عسي خامتيده ودتا ما انت ليغنا رياكشن كيدي بر وحا كو اركتين هستن ايان دي ايغيا اصحاب تقاليق اد بن دي لا شغيل يدو كنا هولي هنا habo nura la soo qadimay kama horaysti ba xagga dambe geedii green ka oo buller la saaray iyada la muujinaya oo gabadha jilacsan oo dheer dharka ay xiratay waa hadiyad dhaqankii falaysa minna mursal musa umar ya farka daba ciyaaraya ciyaal hindiga hore waxa uu jiray naamleyal bii jiray niki garreya garreya dhar ku yeesay waa khamiis ana maanta reaction waxa ku bixinaya waa khamiis magrateen way saysataa ila soo ni horti ninka kasta codkiisa roomaatigi hadana waxa aan lagu gaarin khaamaha kale ee dhisaynada uu ku soo galay hasa markii soo gacanta xariijinaya iyadoo wareegaysa apa ha baka haye haye elistato quruh elistato murna hestu hakka bilaabad quruh elistato murna dilabuq arba shu baahnaa quruh elistagtay abuq duri dilab quruh elistagtay mar kuleeyna ina khaamaha ay tiliyahay samsaas kulo meel bay uskanas waxa new sawirada show isan lo kala waxa laga keenay waa khaamo وبفور المرفاتي جمد عدد كوبا إنا تاي ملاحي تاي تاي إنا تاي ملاحي هاي ومبا وبفور المرقى ميال عدد كوبا بلحان إنا تاي ملاحي ومبا مباح وحالا إلها مدى حابرنا أما ترو وقرأت هيه قسم مقع وين من الكري احنا معاك نرش مار من الكري فليس مما برهزت ولا سكرعيا لحم كنت دي وصعنيا والله بقف مرخاتي قاعد سفر يا هنا تهي هنا تهي معنيها وصرنا غنون تهي ما انت قريب الى ذي معني هنا كي رد بوقو سري انا تهي مخلوقه ما انت قريب ما قرتي والله بقف فؤاد سوتش على عضي وحنا اسو قريا ايا لقى وضع هالكي قار اسلام المران اي دهان اني عبدو ولي قا ناس ولي قا بميت بضعي وروح ميلستاتو وروح ميلستاتو مرنا وبفور المرفاتي جمع نور ثاني وحي قنعي قاب كلوتو بهو تعاد بي قنع سمجران سا حل وحل طوي مقاريبا عار قدود بلا طوي مقرت مكا دسك وجيدو دي خام هي سدا مدبكينا اصليغا هي سوماليغا او سو بخاي وا كهلي مر مركستو لها قروح ميل استاكتونا وا اني يدا كورد لسومريا يدا بوكس من سمس دادات كوبا انا تايم ولاحي تاي تاي انا تايم ولاحي هي ومبا تمر كمل كستي جوغو بوغ ميرون يدا اسكسي جيدا وقتمها فليس منا انا واحد تورني انا هيسنا دين رقم نيم وقت لا لا واحد تورنو ما هيسنا عود كان هذا أحوال كم كم كرينا تن مرة راح نفسح ميدوين مثلاً دعوت كذا أحوال كم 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 قرط مرسلا مدار كحرين وليسية هستو ماشا اي خامه كو توال قال حقنا والله هري اريدنا هو سبيسي جي سودان موسيقى لو تميانا وا موسيقى بين على دغن هادر السينية شفتي شنو اي معناته قف قار حتى عيارته قرن داروس لغا دارو كل غرب كنا تورو وا كعو ما هران كمالو شيو تورو تيرا تشرها بورينكا ما مشو وتا ماشي هيستا امكا
horiskii baa la yiraahdaa. Hadda waxay u socotaa heshu meeshay ka dhadhamaysay u socotaa. Majaraha dareenkaad maamusho wasaaradda kalgacalka aadaa qabsaday. Maya maya geyan kale maba arki an matana noqoni midig taki. Oh maya geyan kale maba arki an matana noqoni midig taki. Waxaa la taagay maya maya geyan kale maba arki an matana noqoni midig taki. Kaaga stern labada buu lahaad. Midig buu ku casay soo ma? Labada buu qabto. Ay bursa lacag ka taray ciyaar kore. Heesta meeshay u dhimatay waa halkan ma garatay maya geyan kale maba karee bay taagantay aan mataana noqonay midig takeen allahuma inni falayta mina weelkan ura jiray waa meeshan sida malab codkaaguna ii macaan haddana aniga ii macaan baaba la taagay macnaha qof kale ma hadda kordhan maahe ma garatay ila wadaag laguma soo garaac karu taagay keliga ii macaan ba taagay adaa moraalka isxo markasta kaama maarme ila midow aniga ila midow baa iyana taagan macnihii dadkan imi ila wadaag lagu soo garaaco doon maayaan macnihii heestaa noocaa u hadlaysa waxay doonayaa waa laba qofoo iyagoo isjecel iyagoo isku maqan markay isla joogaan moodaya dad kala dhagxaan moodaya ma dareentay miyir qaaday ruuxdo waad mulkida sida maalab sida maalab codkaa bunay macaan ii macaan anigay macaan muuraalka muulka saxa oo kaama maarme muulkaasa markii horey dhuntay muulka saxa oo kaama maarme ila midow aniga ila midow dhaqankii waa lagu soo noqday mahuranka noloshiyo kurugtiray macaraha darinkaad mamusho ninkan mursal kumarka heesaa qaaday waxaad gara moodaa inuu isdhiba inuu iskaleey leeyahay codka dadka isku dhibo ma dadka qaar way saxay jeera xawl beridadaasaa kaca labadaasaa soo baxa cabdi maxaa taawariya hay u qaylinin dad qaar bad yaabas laakiin ninkani dadka codka isku dhibo maaha mahuraanka noloshiyo murugtiraay inuu talaan xinay wad arkaysa waxaan aan xidir ba ku ahayn maya maya geyan kale maba arki an matana noqoni midig taki oh maya geyan kale maba arki an matana noqoni midig taki libaax baa qabtay ma dhuusin waa been heestana dhegeysto ma ciyaarin waa been anuu khamiis xina ma garab tuuranaya ee waalinta ninintaa waxbaa ku xasuustay intaa yar intuu gacanta la isqabto la isdhaafayo magaraasa waxbaa ku xasuustay hees hudan cabdiraxmaan la qaadayayo inuu heesio taabatay gabdiy heestaasu si qurux badan kolba hudan inta gacmaa la isqabsa la isu dhaafay buurta wuxuu ku qaadaya waxaan malinayaa buur ma ku qaadaya ma garata heestaa iyana qaab kale isagii hodan u wada jilaya waa another level jacaylka iyo dumarka ama ragga kolba dhinacaa dadub taagan tahay waa waxa quree loo ordayay ee loo shaqaysto markaas soo xeeqday rag wax soo kala dhacsataana buu waad ka soo baxdo
ميسلان تاضو كتراها من بيقو ميل قوب بكتا مهل المعام كتراها وصابت الله حيقيه هاي سانا صابت يدريك وبيريا بكا عدقي سنة سواح ويهي ما يا ما يا وحال ليه وحال حاسسان سانا روش هاسم لهيد مهوران كنولوشي نورو كتيران مطران ترين كان مموشو kalma ba arke an matan noqone midig taki kalma ya kalma ba kare an matan noqone midig taki warhesto waxba lagama qaban karo asxaabta qaaliga ee reaction-keeda intan ku soo gabagabeenaya waxa lagu iga ciyaarsi buuqeeda wada taa waxa ku aragtay bay qabtaa intan barnaamij kala mid ku kulbi doono assalaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed